waxaan u mahadcelinaynaa wasiirada gudoomiyaha gobolka ku xigeenkiisa gudoomiyaasha degmooyinka iyo dhammaan saraakiisha halkan fadhiisa iyo taliyaha qaybta gobolka banaadir gooshaan waxay daaran tahay u mahadcelin iyo isdhexgal bulsho oo nagu mahadcelinayna gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaashiisa degmada sida wanaagsan ay ciidanka u soo dhaweeyeen ula shaqeeyeen u kaalmeeyeen iyo golaha wasiiradaba ujeedku wuxuu ahaa in la sii dardar geliyo isdhexgalka bulshada iyo ciidanka taasoo sabab u ah isbeddelka amniga caasimadda ku yimaaday amniga caasimaddu isbeddelkiisa wuxuu ku yimid dadkii bulshada iyo ciidanka isdhexgalay oo is-aaminay bulshada iyo shacabku markii ciidanka is-aaminaanna waxaa imaanaya in dadkii tuugi oo meesha ka baxo kii khawaarijka meesha ka baxo ciyaarwaaradii meesha ka baxdo qof kasta oo shaydaan ah oo saqajaanaya amni darada caasimadda ka shaqeynayan oo meesha ka baxo oo dadku qofkii arkaanba ay soo sheegaan marka muhiimaddu waxay ahayd in halkan maanta gogol nabadeed oo laysugu mahadceliyo kadibna lasii ambaqaado inta ka dhiman amniga caasimadda in lasii dhammaystiro gudoomiye aada u mahadsan tihiin sida sharafta leh oo gogosheena a u imaateen duurka maanta noola joogtaan waa sida gudoomiyaha daynel u sheegay meeshaana waxay iska saarka shabeellooyinka iyo daynela waay markaan waxaan ka soo baxnay gobolka banaadir waa ka soo baxnay magaaladii iyo hoteelladii iyo wixii bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar haddaba macaamiil ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 4 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed sidoo kale macaamiil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba 5 dollar oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shuba 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya blas waxaad ugu shuban kartaa edahab xidig 1.4 gays airtime xidig 2 reseller xidig 3 gays shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna laysku halayn karo